bismi llaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamedi waclaa aalihi wasaxbihi ajmaciin amaa bacdu halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii todobaad ee kitaabkii addurar lbahiya waxaan kusoo jirnay salaadii arkaanteedii waxaan kasoo hadalnay ruknigai ugu horeeya ee niyada ruknigii labaad thaaniyahaa arkaanta keedii labaad takbiirat lxraami xirashadii takbiirteedii weeye maqruunatan xaalata tii lala xiriiriya takbiirtaasi bi niyati niyada lala xiriiriyay oo waxaa la rabaa markii uu ruuxu niyeysanayo salaadii isagoo niyadii qalbiga ku haya inuu allahu akbar yiraahdo niyada iyo takbiirta labadaba waa muhim takbiirta nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda furfurashadeeda inay tahay niyadana inay acmaashu u baahantaho nabigu labadaba cday caleyhi salaatu wasalam marka waa la isla xiriirinayaa thaalitduha kan saddexaad alqiyaamu istaag wey lilqaadiri qofkii awooday uu istaago calayhi cala alqiyaami istaaga awooday qofka haduuba awoodo inuu istaago waa inuu istaagaa haddii uu awoodo inuu istaag ku tukado fadhina uu ku tukado istaag wuu taagnaanayaa hadduu fariisa kara markaas markiiuu meelihii loo bana wuu soo fariisanayaa dii kale istaaggaasu kusoo wadaa midba midku ka sareeya muhim midbamidkuka sa adoo istaagi kara laga yeeli maayo inaa fadhi ku tukatid aaia kan afraad qiraaatu faatixati faatixadiioo la akriyo wey qofku faatixada waa inuu akriyaa faatixadana waxay ka bilaabataa bisinka axaadiis saxiixa ayaa kusoo arooray marka waxaa jira bisinko kale war badana waayahan dambe ka taagnaa marka coleyto dadku waxaa dhib ka jiraa a'imadii madaahibtia oon isku qas ka jiraa maahane xaqu waa iska cad yahay madhab ay bisinka sunno u tahay inuu hoos u akhriyo iyo mid kor u akrinaya ayaa la isku keenaa marka qof hadda maalanba shaaficiye wadamaday ka jirta inta yimid yiri bisinka yaan kor loo akrin haddana wadanka wadamada xanafiyada iyo maalikiyada ee bisinka hoos u akriya inta u taga yiri bisinka kor ha loo akhriyo wuxuu u dan leeyahay inuu isku qaso aimada xaqdoon ma aha mar kastaba madaahibta islaamka oo xaq ah in laqasa loo jeeda maaha mid kasta adilu haystaa maxaa yeele xadiidka imaam sayidina anas binu malik ee uu mar leeyahay nebiga kama maqal bisinka mar uley waxay ku furfura jireen alxamdulila mar leeyahay waxyaalo badana culamada islaamka uga hadleen oo ay ka mid tahay xadiidka idiraab inuu yahay maxaa yeele mar ma maqalleeyahay mar waxay ku furfura jirean alxamdulilah oo suuradda magaceeda marba siyuu leeyahay laakiin dhowr iyo labaatan asxaabi a bisinka nebigoo la jahrayay ka wariyay oo anas bin maalig naftigiis uu ka mid yahay marka a'imada islaamku qoloba madhab ay leedahay qofkii madhabka ku qanacsan shaaficiyada ha raaco qofkii kalena yuuse qasin masaa-isha mar kasta anagu aan ka hadlayna waxa weeye yaan madaahibta la isku qasin hadaad u beg weyda madhabkan kan kala baree raac ya lakin hadhihin kan waxaan kasoo qaadanaya kan waaakasoo qaada n waaan kasoo qaadanaya dunuubta islaamka laga galo kuwa ugu waaweyn weye inaad sidaas samaydid waana tashwiish islaamka laftigiisa lagu furayo kamiuha kan shanaad a rukuucu rukuuc wey waa rukuu madhab rukniga shanaad qofka inuu rukuuco oo jilbihiisa uu qabsado wey sadisuha kan lixaad adumaanina xail we fiii ruuucuku xailo marka rukuuc waa ilaa jilbaho gacanta soo gaarsidi inaa qabsatid waasunno haddana waa inaad ku xasishaa haddaad inta soo foorsatid noqotid rukuucaasi ma jiro xasilka la-aantii salaadi ma jirto saabicuhaa kan todobaad alictidaalu ictidaal wey ekaasho inaad toostid weye rukuuci inta ka toostid aada ictidaashid oo caadi u istaagtid amin wo kan sideedaad adtumaniinatu xasil wey fiihi filictidaali ictidaalka uu ku xasilo waa inuu ku xasilo markuu istaago uu maaragtay ku xasilaa haddii laakiin markuu tooso hadana soo laabto salaadi ma jirto asxaabigii nebigu u lahaa laabo oo uh, tuka maada tukane xasilyadaanu ka tegi taasi oha kan sagaalaad a sujuudu sujuud wey marateyn laba jeer la sujuudo sujuudda waa muhim xibnaheedana waa muhim in laga sujuudaa wejigiioo dhulka la dhigo calaacalihi oo dhulka la dhigo farihii lugaha oo caadcad oo dhulka la dhigo dadka badana farahaasay kor u taagaan ama aysan dhulka dhigin masaladhan aan uga hadalnay waxa weye waa halis waay sujuudda qofka aduu sao sixin caashiruhaa kan tobnaad ad tumaniinatu xasil weeye fi sujuudi lagu xasilo waa inaad ku xasishaa sujuuda haddaa wejiga dhulka gow inta kusiida kala noqotid qatar wey waa inaad ku xasishaa ac alxaadi cashara kan toban iyo koobaad aljuluusu fadhi weeye bayn asajdatayni labada sujuud oo dhexdooda la fariisto waa inaa labada sujuud oo dhexdooda inta soo fariisatay caad u fariisatad haddaada jirranayn laakiin dadka maanta waxaa moodaa qofkii maba isku sinay inta soo toosaanoo saa jilbaha u cuskadaan ay hore ka laabanayaan dhallinyaradii oo dhanba marka hadaad jilbaha inta cuskatid adoon qumaati u fariisan aa laabatid juluuskaas fadhigaas waxba kama jiran waa ina caadi u faiisata athani cashara kan toban iyo labaad a tumaninatu xasil weye fiihi fil juluusi fadhigaas lagu xasila fadhiga laba sujuudood ka dhexe waa inaa ku xasishaa mar kastood xasalka ka tagtid salaadaadii eberay noqonaysaa an ahali cashara kan tobaniyo saddexaad atashahudu ataxiyaadki wey alakhiiru dambeey atexiyaadka dambe wey atexiyaadka dambe inaad la timaadid way waa rukni taaatexiyaadka dambe waxa weye waa kan oo waajib ka ah w atexyaadka hore waajib ma ahan waa sunno laakiin atexyaadka dambe ayaa waajib marka ataxiyaadka masaa-isha waxa wey hadda dadkii lagu wareeriyuu kamid yaha oo ay muhim tahay inaan cadayno sababtoo ah axaadiis fara badan ayaa ataxiyaadka kusoo arooray ilaa sadex xadiis oo saxiixa nebi muxamed laga wariyay calayhi salaatu wasalaam oo sadexduba ataxiyaadka ka hadlay xadii saxiixubukhaari iyo saxiixu muslim uu ku yaala waxaa wariya asxaabiga lera cabdulaahi bnu mascuud xadiina wuxuu ku yaalaa saxiixu muslim cabdulaahi binu cabaasa wariyay waa xadiika ugu dhamayska tiran xadiina snaiix oo sad cumar bin haaab ateiyaadkiisiiya wuxuu ku yaalaa imaam lxaakima kitaabkiisa mustadraga ku warinaya marka sadexdaas ataxiyaad hadii qofku mid ka mida uu maala madhabkiisu inta qaatay uu akriyo qofka atiyaadkiisswe laakin dad waaa dhibka jira hal miduu baranaya markuu barto wuxuu arkayaa qofkal qof kaleo kii kala yaqaana markaasuu le baadil wey qisooyinka dhaca waxaa ka mida matalan gabar ardayadaheed atexiyaadkan shaaficiyada sida u aqrida yaq taqaanay dugsiii tagtay macalin mid kii kala yaqaano bukhaariga ku yaalay ilaa waa saxiix muslimkan waa aqri doonaa aya u tagtay wuxuu yihi waxba kama jiraan wuu ka tiray kan aqriu yiri gabadhii haddana way tagtay dugsi kalay tagtay kii inta laga sii kansal mid kaleloo mers aduu saddex jeer marki laga alday gabah dugsi kaltm marmacai warst waa tmacali a quraankidugsiga midna ma rabo maxaa dhacayla waa ti horta qatiyaan waaanba ka taagan atyaad mee atagaa tyaadg hore ma jir marka in hawshaa faraaa kala baxo aba gu dhawt al waakuwarnw wasaatahay wa marka waxaan uga dan leeyahay ataxiyaadka maala waxaan rabaa hadda inaa akriyo hal atxyaad matalan kutubta shaaficiyada atexyaadka ku qoran aan rabaa inaa akriyo waa ataxyaad saxiixu muslim ku yaala oo cabdulaahi bnu cabaas uu warinayo wuxuu leeyay cabdulahi bnu cabaas kaana rasuul llahi sal llahu alayhi wasalama yucalimuna tashahud nabigeena suuban wuxuu ahaa midna bara ataxiyaadka كما يعلمنا سوره من القران سوره قرانك القرآن كاو نوبره و نور نوبره فكان يقول النبي وحدي التحيات نبي ديه المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله waashhadu ana muxamada rasuulu llah attaxiyaadkaas waa xadiid saxiixu muslim aho sidaas ugu qoran imaamu muslim kitaabkiisa saxiixa ah qofkii kaas akhriya marka waa ataxiyaad saxa haddii kii bukhaari ku yaalay oo aada akhrisid ee intaas hore ay dhexdaas ay ka kala maqnayd oo almubaarakaatu o aysan ku jirin ee dhamaadka wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluhu aada tiraahdid cidna kuma haysato laakiin kan qofkii akriyay hadhihin qaladaad haysataa waa saii muslim iyosaii buhaari kan kale imaamxaakim kitaabkiisa mustadra u wari ateyaad kale marka dhibaatada jirta maanta waat qofki hal darafo yar u diinta ka akrisanaya dadkii kaleo dhn wuuu leyaha waxas ma jiran waxas waa qalad waa ly cilmulqaliil yuqalqilu saaibau ama yuqalqiljacb siham maqlijir cilmiga yar qofka wwaa u waalao waa u wareeriya macnaa hadba meelu ka rida hadii masalan bahashii qonaxa la dhihi jiroo lagu rido jiray falaaraha iyo wax lagu rida jira hal xabday ku jirto qona qonaqon maanto dhina dhadhacas marka waxaan ka wadaa atexyaadka kaas hadda aa akriya waa saxiixu muslim kan kale waa saxiixu lbuhaari mid kale imaamlxaakima kitaabkii musadraga ku warina qofkii hadii uu atexyaad saxoo kuwaas ka mid a la yimaado yaan diinta la nacsiin eeyaan la dhihin xabad ma haysatid alraabic cashara kan toban iyo afraad alqucuudu fadhi wey fiihi fi tashahudi ataxiyaadka dhexdiisa la fariisto manaa taxiyaadka fadhiga lagu akhrinaa weye alkhaamisa cashara kan toban iyo shanaad asalaatu saliidi wey cala nabiy lagu salliy sal allau calyh wasalam fiihi fi lqucuudi fadhigan lagula saliyo alsaadisa cashara kan toban iyo lixaad altasliimatu waa salaamtii al ula ee horeysay taas waa waajib salaamta hore asabe cashara kan tobaniyo toddobaad atartiib tartiibwe salaada inaa kala tartiibisa waamaa ma yubilu salaata wa ama maladii kii yubdilu salaata salaada burinaya fa huwa tarku shardin shardi in laga taga wey oo min ashuruudi shuruudi ka mid a ow tarku ruknin rukni in laga taga weey oo min al arkaani arkaantii ka mid a arkaantii almarati soo martoon soo sheegnay shuruuddii aan soo sheegnay ama arkaantii oaan soo sheegnay ee soo martay mid ka mid a haddaa ka tegtid salaadaadu baadil wey qaala wuxuu ku yiri ibnu raslaan fii zubad kitaabkiisa zubadka leera wayubtilu salaata tarku ruknin ow fawaatu shardin min shuruudin qad madow wa yubtilu salaata salaadda waxaa buriya tarku rukni rukni oo laga tago ow fawaatu shardin ama shardi oo taga shardigaas <missanthropology> oo min shuruudin <missanthropology> shuruud ka mid ah shuruuddii arkaantaasoo qadmaddow soo tegay oo lasoo sheegari <missanthropology> waa maa sunan uha salaadii sunnooyinkeedii fa kahiiratun mid badan wey minaha waxaa kamida maa sunno hiya iyadu khaarija salaati salaada banaankeeda ah wahuwa kaasi al aadaanu aadaankii weye iyo wal iqaamatu aqmistii weye waa sunnooyinka salaada ka hore war rawaatibu braatibooyinkii weye oo mina salaati salawaadkii ka mid a raatibooyinkii salaadaha faradka ah waxa weey waa laba-iyo labaatan raatibo labaiyo labaatankaas toban xaba waa mu-akado aaday u adag yihiin labaiyo tobanna aada uma adka macnaha tobanka mu-akadka nabigaan ka tegin marna oo daa-imi jira cleyhi salaat salaam nabiguwaa daaimi jiri labaiyo tobanka hayru mu-akadkaana nabigu ma daa-imi jirin calayhi salaatu wasalaam marka muaked iyo muakad la-aanta macnaheedu sidaas wey marka mu-akadka kuwa ah isku hal xadiidayba ku jiraan oo saxiixa halxadii oo saxiixa weye oo cabdullaahi bnu cumar wuxuu leeyahay radi allahu canhu xafidtu min annabiyi sala allaahu calayhi wasalam nabiga waxaan ka xifdiyo oo ka bartay cashara rakcaatin toban ragco rakcateyni qabla duhur laba ragcoo duhurka ka horeysa warakcateyni bacdaha iyo laba ragcoo duhur ka danbeysa oo afar ragcood duhurka la socda laba ka horeysa laba ka danbeyd oo mu-akada waa adagyihiin ورجع بعد المغرب لبرجع المغرب خدم بيسا في بيتي النبي جورو يسكت كذي يو رجع بعد العشاء لبرجع بعد العشاء وفي بيتي النبي جورو يسكت كذي يو رجع قبل الص صلاة الصبح يو لبرجع قبل صلاة الصبح الصبح كهرية مركو أفر ظهر لا صعطة يلا بمغرب لا صعطة وخدم بيه يلا بعشاء لا صعطة بيه يلا الصبح لا كهرية طبعا كاس حديث صحيح البخاري يوي حديث صحيح البخاري وي. waa mu-akado aaday u adag yihiin nebigu marna kama tegin labaiyo tobanka khayru mu-akadka waxa weeye waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan sida kuwan u daa-imin marka waa afar ragco oo macnaha laba duhur ka horeyda iyo laba ka dambeyda oo afartii hore aan ahayn jumcaduna waa lamid iyo afar ragco casir ka horeysoo nabigu u yihi qofki afar ragco casir ka hor tukada allah u naxariisto iyo laba ragcoo cishaha ka horeysa kuwii ka o ka dambeeya waa muakad iyo laba ragco oo maqribka ka horeysa waa sunno ayaguna laakiin sida kuwaas uma adka marka waa kan kitaabkeen wuxuu yihi wa rawaatibu min asalawaati raatibooyinka oo salaadaha kamid a wahiya ithnataani wacishruuna waa labaiyo labaatan ragcatan ragca minhaa waa cashrun toban oo minhaa kamida muakadaatan kuwa la adkey wey waxaanir nebigaa daaimay adkeynta macneheedu saas wey wahiya ragcataani laba ragco wey oo qablo subxi subax ka horeysa wa ragcataani laba ragco we oo qabla duhr duhorka ka horeysa w racatani laba ra we oo bacdaha bada duhri dhrka ka dambasa laba racana subaa ka horeyaan waa labadii nabigu yihi aley slaatu wasalaam racatani qabl fajri khayr min adunya wama fiiha laba ragco oo fajerka ka horeeya addunyada iyo wax ku sugan oo dhan ayaga ka kheyr badny ab le slatu aslam yo laba duhurka ka hores laba ka dambeys waa kuwa xadidka soo sheegna والركعة الثانية بعد المغرب يلا بركعة أو مغرب كذنب به يو بعد العشاي لا بعد العشاء عشاء كذنب وثنتا عشرة الثواني يلا بنا غير مؤكدة مثل أتكي كوانا هينوي وهي الركعة الثانية لا بركعة أو الظهر ظهر كارس والركعة أو ظهر كذنب سوي زيادة حالة تأتيك لأراد أفر تاني على المؤكدات كوي لأتيك لأراد وأفر كالبعنا واربع أفر قبل العصر عصر كهرتيز أي رحم الله امرأة صلى قبل العصر أربعا أو كما قال صلى الله عليه وسلم نبي وحي إلهي هون حري استقف أفرت كذا عصر كهرتيز والركعة الثانية لما رجعنا بعد قبل المغرب المغرب كهر يعني وصلنا صلوا قبل المغرب الركعة الثانية صلوا قبل المغرب الركعة الثانية والنبي كعلى على شيء مغرب كهرتيز صلى بركعته كذا مركي الدمون النبي يرقف كي الضانة si aan dadka u moodin waajib lo kama qal sa wasl wa ragcataani laba ragco wey oo bacdal cishaai ceshaha ka dambeeya laba ragco may qablal cishaa dhceshaa ka hore ayagana sidaasu wey waa mal witru watarkii fa huwa sunnatun waa sunno sunnadaasoo mustaqilatun madax banaan waa sunno madax banaan waa qalo waterka waxaa ugu yar ragcatun hal ragco waa atharh waxaa ugu badana xdaa casharata toban iyo koow augu badan marka tirsi isdheeraa markaas la rabaa waadna alkamaali kaamil ahashaha waxaa ugu yarna thalaatu rakcaatin saddex ragco wa min asunani sunooyinka waxaa ka mid a maa shay huwa asagu matluubun la dalbayo fi salaati salaada dhexdeeda la iska rabo wahuwa kaasi qismaani waa laba qeyb abcaadun waa bacdiyaal iyo wahay-aatun iyo hay-aad waa bacdiyaal macnaha bacdi waxaa la ihahdaa wixii salaada hadii aad ka tagtid sujuudu sahwi lagu kabaya bacdi lera bacdi min abcaadi salaa waa ba oo abcaad salaad ka mid a oo waxa wey hadii aa ka tagtid sujuud sahwi lagu kabaya man salaadii bacdi kamidoo kale aga soo hay-na waxa wey hadii aa ka tagtid ajarki ka ma lakin sujuudsahagmaa w mida hore abcaashii ah sacat todoob wey atashahud ataxiyaadki wey alawhro ataxiyaadka hore bacdi min abcaadi salaa a la yihaahdaa haddaa ka tagtid waxaa la sunneeyaa sujuudu sahwi wa qucuuduhu iyo fadhigiisa weey fadhigaa lagu akhriyo asna sujuudu sahwi u keenaa haddii aad ka tagtid wasalaatu salligii wey calaanabiy lagu salliya sala allahu calayhi wasalam fiihi fi lqucuudi fadhigaas oo ataxiyaadka hore lagula saliyo ama bacda tashahudina lagu saliyo waxa weeye asna bacdi min abcadi salaati wey oo sujuudu sahwi alayska rabaa adaa ka tagtid wasalaatu salligii wey calal aali aalka nabiga lagu salliya fi tashahudi atexyaadka alakhiiri dambe atexyaadka hore marka aada mareysid ashhadu an laa ilaaha illa allah waashhadu anna muxamadan rasuulullah markaad mareysid allaahuma salli calaa sayidina muxamed ama calaa muxamed sida aad tiraahdidba inaad aal kusii dartid sunno maana atexyaadka hore intaasa <muchas> ku joojinaysa laakiin atiadka dambe aalka nabiga inaa ku dartid sunnoa walqunuutu qunuudkii weye oo qunuudka salaada subax waa waxawe qunuudka salaada subaxna waa suno sunno wey oo inaad sameydaha <muchas> waa sunno haddii aad ka tagtidna salaada waxwey kaama burin laakiin waxaa la sunneeyaa sujuudu sahwi marka qunuudka laftiisa wuxuu ka mid yahay masaa-isha baryahan dambe xoogaa culayska keenay waa inaan ogaana adiladeeda masaa-isha laisku khilaafo o dhan kamid yahiy horta markaa masaa-ishaan adilada ogaaneyna dadkaan ubayaaninayna ma ahane kun iyo afar boqoloo sano ka horaa waxaan la cadeeyay a imada islaamkuna waxay qoreen markii nabiga ay ka joogen alayhi salaatu wasalaam kun iyo bahal boqol iyo konton sano ka bacdiba diiwaangelinteedaa bilaabato axaadiih taniya fiqigeeda waa lais saaray marka qunuudku hadda waa sunno madaahibta qaybuu sunno u yah qaybna sunno uma aha maalan shaaficiyo qunuudka inay qunuudaan salaada subax kabacdi allaahuma ahdinaa fi man hadayt sunno weey maxay daliil u haystaan waxay daliil u haystaan axaadii oo axaadiiaas kutubta ugu yar yaroo dadku sitaan xataa ay ku taallo buluqulmaram ay ku taallo anas binu maali wuxuu warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii asxaabtiisii qeyb ka mida qola ay laysay nabigu wuxuu yihi hal bil ayuu qunuuday ka bacdi qunuudkii nabigu waa uu joojiiyo markuu sidaas yihi muxuu ku daray anas bnu malik wa amaa fi subx falam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya laakiin salaadda subx nabigu kama zuulin inuu qunuudayo ilaa addunyadan uu ka tegay nebigu ilaa uu adduunyada ka tagay salaada subx wuu qunuuday sidoo kale xadii imam daaru qudni uu warinayo oo anas bin mali uu warinayo wuxuu le ma zaala rasuul lahi sala alau alayh waslm yqnut nabigu kama zuulin inuu qunuudayo fi salaati lqhadaati salaada subax xataa faaraq dunya ilaa addunyadan uu ka tegay qunuudka salaada subax ma joojin sidoo kale anas binu mali xadiid kale oo warinayo oo a imaamu daru qudni uu soo saarayo wuxuu le anas bnu mali sallaytu maca rasuulillahi sal allahu lyh waslam ilaahy rasuulkiisa micigiisaan tukaday falam yazal yaqnudtu bacda arukuuci fii salaati lghadaati xataa faaraqtuhu nabigu kama uusan zuulin oo ma joojin qunuud rukuuca ka bacdi qunuud ma uusan joojin salaada subx ilaa nabiga aan isfaaruqnay oo anugu aan faaruqoo nabigu iga dhintay alyh slaatu wasalaam ko wa sallaytu khalfa cumara cumara bna alhadaab cumar bn haaab gadaalkiisana waan ku tukaday فلم يزل يغنط بعد الركوع في صلاة بعد الركوع في صلاة الغداة حتى فارقته كما نزولين يرى عمر إنه قنوط يه ركوعك بعد صلاة الصبح إلى أن فارقه يا إمام الدار قدني أسوأ صار يمرك أدل لبضا وإمام شافع أدل شنيا إمام أبي حنيفة ما قنوضه أو حديث كي لها كوى بدع shaaficiyaduna ay leeyiin qunuudkaas lalea waa bidco waa qunuudkii rukuuca ka horeeyey oo dheereynta ahaa ya marka a-imada islaamka fiqiga waa la isku khilaafi karaa waxa aan la ogolayn in la isku khilaafo waa caqiidada laakiin fiqiga waa la sku khilaafi karaa la skumana gaalaysii jirin mathalan haddii aimada ay wax isku khilaafan masale farac ah waa isku ixtiraami jirin qof kasafahankiisa tusaale hadaan usoo qaadano

qolo kasta fahamkoodi maxaa yl masaladan caqiida maa waa laisku khilaafi karaa imaamshaafici marka uu tagay meesha xanafiyada ku badnayd ee uu salaada subax tukada ma qonoodin maxaa yelay wuxuu diidaya inuu dadkaas tashuus ku furo dadkaas inuu tashuush ku furo u diida maslgtiissuna utao salaadis kama buraso marka masaa-isha faraca a ee aan caqiidada ahan aimada islaamka waa isku khilaafi karaan haday isku khilaafaan waa isku ixtiraami jira laakiin hada maantay

dhaqdhaqaajinayda farta salaada dhexdeeda la dhaqdhaqaajinayo laba xadiia kusoo aroortay xadiid axiixa oo shaaficiyadu ay haystaan wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam atexiyaadka markuu atexyaadayo farta ma dhaqdhaqaaji jiri waa xadiid aiixa oo maratay kutubta sunankaku yaal waxawey xadii u warinayo imaam abi dawuud iyo imaamu nasaa-i ay soo saarayaan una warinayo cabdulaahi bnu zubayr wuxuu leeyahay ana nabiya sal allahu layhi wasalam kana yushiru biusbucihi idaa dacaa nabigu markii uu ducaysanayo maal atexyaatka u wada fart ishaari jiray walaa yuxarikuhaa ma dhaqdhaqaaji jirin mam ab dad mmaalikiyadu xadiid kaleo nabigu waa dhaqdhaqaaji jiray qaateen markaase farta dhaqdhqaajia lakin haaiciy xadiikaas dhaqdhaqaajinta waxay yihahdeen waa soo qaadida shadu a laa a ila allah marka a leeda farta asoo qaadaydid wey dhaqdhaqaajintaas laakiin laakiin laakin shaaficiyadu ma dhihin maaliiya waa qaldantihin maalikiyana ma dhihin shaaficiya waa qaldantihin hadda maanta maxaa haynaa farta haddaadna dhaqdhaajin bidcatin a shaaficiyadi lale ko haddana maalikiya loo tagay waxaa lale arta dhaqdhaajisa bidcat tashuush oo marka diinta islaamka waa balaaran tahay qofku meeshii uu rabo madhab ku rabo ha barto ha ku qanco ha raaco kuwa kale laakiin iyotashsh intaas wey waxaan isku dardaarmayna cabdullaahi bnu mascuud asxaabii asxaabta rasuul ka mid aha caaisha u tagay radiallahu canha markaasuu masaa-il dhowro weydiyi oo yihi nabigu waqtigaas waxaas ma sameeye haa waqtigaasna waxaas ma sameeye haa waqtigaas waaa mark balaa si waasac ay ugu sheegtay wuxuu yidhi ilaahay arintaa waasac ka dhigaa mahad iskale oo nagu ciriiriyen مرك أمضى إلى هاي ما عريرين يعني العريرين يا أي مضوا أشوف خلاف كرام مسائشة فرع قال بس يفهم كرتها دليل قاعدة كرتها را قلتي أتقو قناعة لكن لما أقول إن مثلا كحبت كقاعدة مثلا كان حبتك كقاعدة وحاران بدعاء أو إسلام ودم كبير ده كتير أدو مذهب برا راع حتى الشافعية كوقن عويد برا الشاف مالكية حنفية راع لكن كله حقوق كله نبت sidii qalbigu saliimka isu ah salafkii waa soo wada dhaqmeen waa is nabadgeli jireen sidaa marka xuswaa sida walqiyaamu istaagii weeye laho qunuudkii loo istaago oo istaag lagu aqriyo waa bacd min abcad salaad wasalaatu saligi wey cala nabiy lagu saliyo iyo wsalaam slaam al nabiy slam sal allahu layhi wasalam iyo waaali nabiga aalkiisa lagu saliyo wasaxbii nabiga asxaabtiisa lagu saliyo fi fi lqunuuti qunuutka dhexdiisa lagula saliyola salaamo ayadana abcaadu salaad wey waihaa turicam haddii laga tago minhaa abcaadu salaad kii xaggeeda shay un shey hadii laga tago jubira waa la kaba bisujuudi sahwia lagu kabaa yaa kuwan aan soo sheegno atixiyaadka hore iyo qunuudka iyo istaaistaaggiisa iyo atexiyaadka fadhigiisa iyo salliga aalko atexiyadka hore ku jira iyo haddaa ka tagtid sujuudu sahwi aa la imaaneysaa wathaaniyatu qeybta labaad ee sunooyinkaanihi oo hay-aad kiiyihi kahiiratun mid badan weey haddaa ka tagtidna lagama rabo sujuudu sahwi minhaa waxaa ka mid a rafcul yadayni labadii gacnood oo la kor yeelo fii arbacati mawaadiica aafar meelood oo axaadiis saxiixa kusoo wada aroortay oo markii maalan aa xiranaysid allahu akbarta aa leedahay gacnaha kor u qaadaysaa markii aada faatixada dhameyd iyo iyo suuraddiyo rukuucaysid gacnaha kor u qaadaysaa markaa samic allahu limaan xamidd soo leedahaygacnaha kor u qaadaysaa atxyaadka labaa kooaad markaa kasoo istaags ganaanorsooqadaataowawadcu lyamiini midigtii in la saaro cala shimaali bidixda la dul saarana waa suno waducaa iftitaaxi furashada ducadeeda waa suno duaaiftita ataa intaas aaadii saiix naiga kasoo arota umada nabi mamed waa u balaariyay meel kaliya kuma cirriyin wajahtu waji ladii a soo aroortay alxamduilaahi xamda kathiira ayibamubaaraka fiih asoo aroortay

وحال رأي إلى قيام الساعة وبلارت وما خيرك لكن نمبر هذا ولا يغنى والدعاء الافتتاح فرشاد الدعاء والتعود أعود ذي وي قبل الفاتحة دي. فاتحة ذكر بالله من الشيطان الرجيم لا والتأمين آمين ذي وي بعدها فاتحة بعد آمين لا يراه والصورة صورة ذي وي بعد التأمين آمين ذك بعد الآخر يوم والجهر كرقا جهر كرقا ذي وي بالقراءة قرادي كرلاقا ماشي لو تلاقي الجهر wal israaru hoos u akrintii weeye bihaa qiradii hoos loo aqriya fii maxallihimaa hoos u dhigida iyo kor uqaadidaba labadoodii meelood boosaskoodii kor loo aqriyohoosna loo aqriyo wa takbiiraat ulintiqaalaati guurguuridyaalka takbiiryaalkeeda weye markaa istaageed allaahu akbar l markaa rukuucd guurguurkaas takbiirahoodi wey wa tasbiixaat rukuuci rukuuci iyo wasujuudi sujuudkii tasbiixyaalkoodii wey oo midna a leedahay

anagu mar kastaba aimad islamka sidii aadii u sharee ku socon raiee k somn dhi m sid dadka qaarkood slakii waxaas haday qabeen ad maxaad aaminsanta marba di masalada salakii qabaan slasaalix rain maa weydiin a waajitd diiasami allaahu liman xamidahu marksoo toosa sami la an amid d marka istaagida raana walak xamdu ama xamda kahiira ayiba mbaara i manu maaha markaad soo istaagayda dadka qeyb waxa moodeen samic allah liman xamidahu in imaamka kaliya uuleeyahay markii la istaagana ay ayagu rabanaa walak axamdu leyihi dad rabanaa ay kor ley labadaba samic lahu lman xamidahu markii nabigu ala slaatu wasalaam uuyiri iraada samic au lman amidu ma yir dinkuna rabana waa adu ir maca maa alimtu minmamwaxaa imaamka kasoo ogaateen adinoo ku darsanay wawadcu lyadayni labadii gacnood oo la saaro weeye cala lfakhidayni labada bawdo ama labada cajar la saaro fi ljuluusi fadhiga dhexdiisa markii oo d texyadi ufariisans yabsudu waa uu fidiyaa alyusraa midda bidix faraheeda waa fidiyaa wayaqbidu waa laabaa alyumnaa mida midig ila lmusabixata fartan tasbiixsatadoo markii aad ila allaahu leedahay a soo kor u qaadaysid mahane inta kale waa u laabta fartaas waa fidsanaaneysaa laakiin markii aad ilallaahu mareysi kor usoo qaadaysa marka kor usoo qaadadina shaaficiye madhabkooda hadaad raacsantaa ma dhaqdhaqaajinaysid xadiid saxiixa waa soo sheegnay abuu daawuud i nasa-i warinaan haddaad madhab kale maalikiya oo kale raacsantaana waa dhaqdhaqaajinaysaa khalaas warkuba intaas ku dhiri mahan macnaheeda in najaase lagu sameynayo waa laba xadiid midka rtiqaado laakiin madhab waa inaad raacda oo aad salaadaada dhan ku baysgaraysanta maahan masaladan kaliyan ku raaca bilow ilaa dhamaad salaadd wn hal dhinac ujeeda iyo weesaddi kasoo bilow waliftiraashu isgoglasho we fi jamiici jalasaati fadhiyaalka dhamaantood la isgoglado oo fadhiyaasha markii laga reebo kan ugu dambee kuwa kale cagtaad goglanaysa sinta saaranaysaa hadii qof u awoodo watwaruku sindhuligashowe fil jalsati fadhigiisinta dhula la dhigto jalsadii alakhiirati dambeey sinta aa dulka digatid markaas qofki arawe hadii kale sidi uu awoodu qofu fariisan karaa wtaslimatu salaamti wathaniya abaad waidaa turika hadii laga tago minhaa hay-aadkan xaggeeda shay un shay hadii laga tago laa yujbaru lama kabo bisjsujuudussujuudu sahi laguma kabo aama makruhaatuhaa salaada waxyaalaheedi karaa hay-aadkaha fajaclu yadayhi labadiisa gacnood inuu yeelo way fi kumayhi labadiisa kum labadiisa calacalood manaa labadiisan u oo manaa amiiskii inta weynaysto inuu gacnaha dhexgeliyo gana inuu halkan ku qariyo ma fiin damarka mal markaa iranasid in gacnahaa ay qariyaan malanba gantaadan ina qariso amiiskiw lami raga ariyaan ma fiin iyo wa rukuucii markuu rukucayo sna ma fiin in gaant kuqariyo halkaas iyo wasujuudihi markuu sujuday qofka waltifatun milicsi we biwejhi wejigiis uu ku milicsado ayana ma fiicna waa karaahiyo maxaayaele nebigu wuxuu ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam shaydaan oo ajarkii salaada kaa dafaa inay tahay markaa meelaha milmilicsanays wajahrun kor u qaadid ayaa karaahiya bimaxalli sirin hoos u dhigidii meesheedii kor loo qaado meelihii loogu talagalay inaa hoos u akrida inaa kor u aqrido waa karaahiyo waa cagsuhu iyo taas cagsigeedoo dabagadiskeedoo meeshii kor loogu talagalay inaa hoos u akhrididna waa karaahiyo wakti saarun sookaliya qabsina waa kraahiyo kaliyaha inaad qabsatid waa kraahiyo wa israacun dadajin ayaa karaahiyo oo qiradii aad aada u boobsiididna waa karaahiyo ado hadaad laakiin aada boobsiiskaas aad oga tagtid shidadkii iyo xuruuftii asug weydi salaadaa buraysa manaha qiradiaa buraysa hadaad kusoo celina salaadiia buraysa markaas wa nadarun fiiro ila sama samadii la fiiriyona waa karaahiyo samadii inaad ee eegtidna waa kraahiyo nabigu waa nahiyey aleyslaatu waslaam wataqmiidu basarin aragioo la laabana waa karaahiyo in khaafa dararan dhib aduu ka baqayo inaad indhaa isku qabatid hadaa dhib ka baqaysid waa raahiyo hadii kal a fiicanta khushuuca ku keenaysa adi aad wa ka cabsmaawadkacabsajiraan inad idhaisu qabatid rwabasqun candhuuftioo la tufo amaaman hore iyo wayeminan midig loo candhuuf tufana waa rahiyo ado salaadi ku jir mar kastana waa rahiyo nabigu waadiid alesalaauwaslaam wa kashfu ra-sin madaxii oo faydana waa karaahiyo mathalan raggiioo kale inay koofi la-aany waxyaalahaas tukadaan ma fiicna laakiin dumarka inay karaahiya ma waaba waajiba inay asturtaan wa salaatun salaad ayaa karaahiya bimudaafacati xadathin xadath la reereebidiis tlagu tukado macnaha adoo kaadidii isku celina ama saaaradii isku celinay inaad tukatid karaahiya waa waa inaad inta iskasoo dhigtid aa soo weyseysataa waa haddii waqtigu ku waasac yahay hadii kale waa inaa ku tukata waqtigu kaabaxaayo ama aad dahaaro aad heli kartid hada laakin dahaaro dambe helaynoo biyo aad helayn ama waqtiga u ciriir kaa galayo waa ku tukanys wabimaqbaratin qubuur dhedeed in lagu tukaana kraaiywaay mna oon qabrig aailn qabrigaado qaabiln m meel qubuur dhedooda in ku tukatidna araiyar ynbaii waxaa fiican an yadula inuu galo asalaa salaad binashaadin arxad inaoara habi ilaqaabi wafaraai qalbin iyo qalbigiis faaruqao wax kaloo tashuusha ka faaruqa iyo adduunyo inuu salaada galaa fiican wahuducin wakhushuucin iyo khushuc asgoo qalbigiisu joogo khushuucsan khushuuc waa qiradii ood ku fakertid wa tadaburi qira'atin iyo qiradii asagoo ku fakaraya oo iririna adsaoo manaheeda ku akraya waidaamati nadarin iyo fikrkii asagoo fiiradii asagoo ku daaimaya محل سجودي ماشو هي ماشوا كل سجودة وفيرنا ماشوا كل سجودة إيش أص إنه كهيا أفيعا ومرك ومرك تي وصلاة دي وضع إنه ماشوا محل سجود كذا إنه فيري أو إيش كهيا سيء وسمعلك لو او في فيرن أفيعا أنت صين عشر كذا نكسو كبيه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته